asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. asxaabta walaalada ku xidhan janakan somaali natway galaasrum kusoo dhawaada mar labaadiyo iyo mar saddexaadba waxaa noo socda koriskeeni i t f plus laguna berinaya asaasiyaadka cilmiga i t-ga. Waxaan ka soo warannay fidigu ugu dambeeyahaa in c b u-gu xawaaro uu gooyo. xawaaraha macnaheed waxaa laga wadaa qalabkan marka uu xogta bahraynayo, marka uu process garaynayo, laba lebugu geynayo uu rabo inuu ka shaqeeyo kale, arithmetic unit weeyaane uu qaybtaa geynayo. waxaan sheegnay xawaara uu halkii second uu c b u-ga ku jaro waxaa loo yaqaanaa processing speed ama magacyadii clockrate speed, magacyadaa kala duwan baa laha. hadda waxaan maanta imanaa inuu speedkaagu CPU-gaagu speedkiisa inuu sareeyo iyo inuu hooseeyo waxyaalaha saameynta ku leh. tusaale, computer baad arkaysaa marka la ydhaha laba lagdo markaba soo saarayo, computer baad arkaysaa marka fayo kale lasoo kicinayo kale, ama marka xisaab badan oo kale loo diro kale khalkhalaya, qaar baad arkaysaa sikin markiiba xisaabtii ku faalaynaya, qaarna laga yaa marka hard drive oo kale hard diskiga markaad xoogo kale aad ka soo qaadiso in dhan uu computer ku soo kacayo waxyaalaha saameynta ku leh inuu c b gaagu xisaabta ama arrimaha loo dirayo awaamirta loo dirayo inuu degdeg u qabto inaan degdeg u qaban waxyaalaha saameynta ku leh. markaa factory baan maanta imanaa factory waxyaalaha saameynta ku leh processkaaga speedkiisa xawaaro u leeya c b gaaga waxyaalaha saameynta ku leh. koob, waxaa saameyn ku leh computer word size, computerkaaga xajmigiisa intuu leeyahay, computerkaaga hadduu xajmigiisiga yahay iyo hadduu weyn yahay speedkiina ama c b u-ga speedkiisa waa ugu kala duwan yahay. oo mar walo computerkaaga uu weyn yahay oo uu yahay b c aada u weyn, waa mar walo uu configurationada ama awaamirta uu qaban karayo uu xallin karayo iyo mushkiloyinka uu xallin karayo iyo su-aalaha uu xallin karaya weyn yihiin. ma la socotaa? waxyaalaha saameynta kaloo kale waxaa ka mid a bus system speed. waxaa la yidhaha computerkaaga waan gaari doonaa oo chapterka saddexaad ama chapterka labaad in isla chapterkan bay ku jirtaa. waxaa ladhaha bus system baa jira, waxaa ladhahe bus system. markaa halka marayna niyada waxaad noogu sii haysaa in waxaa ladhaha bus systemku uu xawaaraha uu saameyn ku leeyahay xawaara uu c b u-ga ku leeya. laakiin bus systemka waxay imika ka warramayno, waayo casharkiisa maynu gaarin. waxaa kaloo saameyn ku leh memory size si memoryga ama waxaa la yidhaha ram waxaa la yidhaha ram baa jira read only memory. xawaara waxaa saameyn kaloo kule qodobka saddexaad ramkaaga sayskiisa, ramku muxuu waana gaari doonaa. waxaa kaloo saameyn kule cash memory size oo macnaheeda laga wada romna muxuu yahay waana gaari doonaa. sababtu waxa weeyaan haddaa imika islaamika sharax fidigu waa u dheeraan adnagu meel sare ka gaari maysid, sababtoo ah mamaad gaarin badi markay taan ka gaari doona niyadeenoogu sii haynaysaa in waxaa laa bus systemku uu saameyn ku leeyahay c b u-gaaguna xawaarihiisa kor kocaya inuu yaraado. waxaa laa main memory ama loo yaqaano ram kuna uu saameyn ku leeyahay c b u-ga xawaarihiisa. waxaa laa cash memory ama loo yaqaano rom in isaguna saameyn ku leeyahay c b u-gaaga xawaarihiisa. waxaa kaloo saameyn ku leh number of processing units, inta halbeeg ama inta process ee computerka ku jira. computerada qaar baa laba iyo process ku jira, qaar baa shan process unityada way ku kala duwan yihiin. waxaa kaloo saameyn ku leh inta awaamir ee la siiyo computerkaaga. markaa haddii c b u-gaaga toban calculator la soo kala baxdo oo meel aad ka qortay laba lagdo meel kale aad ku dhufatay shan afar ku dhufo meel kale aad kaga dhigtay oo inta awaamir oo kala duwan loo kala diro c b u-giisa xawaara uu ku shaqaynaya way kaldi oo mar walo hal amar la siiyo ama amarka loo diraya uu fudud yahay, waa mar walo oo c b u-gaaga xawaarihiisa kore u sareeyo, mar walo oo c b u-gaaga su-aalaha loo diraya uu farabadanyihiina, waa mar walo oo c b u-gaaga xawaarihiisa uu hoos u dhaco. markaa fidin waxaad ku bartay dhowr arrimood oo saameyn ku leh inuu c b u-gaaga xawaarihiisa uu sareeyo, xawaarahaasa noqotan xawaarihii internaalka ama externaalka. fidigu intaasa kusoo koobay, waxaa rajeynaya aad ka bogatay, aad iyo aad aad ku raaxaysatay. fidigu intaa ku gudbi. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.